arinta bahoolka seismic yaa la sameeyay data la aruuriyay dawladdii tan ka horeysay yaa datadaas maxaa ku raahdaa kambanigii ku siisay kambanigii datadii wuu hayaa datada maxaa lagu samaynayaa marka ilan dalkii waxaa la yidhi potential waxaa jiri kara oo suurtagal ah inuu dalka leeyahay shiidaal daatadiina waa la hayaa daatadii marka maiska haynaynaa marka daatadii ma haynayno daatada waa inaan soo bandhigno oo la sahmiyo waxa daatadu sheegayso inay sax tahay iyo in kale dadka qeylinaaya marka qaar waa siyaasiyiinta xanaaqsan wax kale ma aha wax kale ma aha waxay rabaan dib u dhac inuu dalka ku yimaado sidii 2000 laga bilaabo ilaa hadda ay uga shaqaynayeen dalka inuu dibdhac ugu yimaado daatada in lasoo bandhigo oo dadka interestiga ku ah ama xiiseynaya inay arkaan daatadii oo ay qaataan daatadii ay baaraan haddaba waxaan idiin sheegayaa hadda haddaan la bilaabin waxa weeye in productionkaas wax soo saarkaas uu dib u dhaco yaa xaqiiqo noqonaysa haddase haddaan bilaabno haddii la manaafacsado oo sida ay tahay lagu socdo 10 sano yaa batrool soo bixi karaa hadduu dalkan batrool leeyahay marka 20 sano masuuli karnaa marka macnaha waxa weeye 2 nin oo siyaasi ah yaa qeyliyey oo dadkii qashimeeyey oo been u sheegay haddaan sugno 20 sano masuuli karnaa marka haddii aan dhegaysanno ninkaas weligii iska qeylinayay haddaan sugno 20 sano ma sugi karno ummaddeenna baahi iyay u dhinteen annagana kheyraad yaan duu fadhinaa mana yeelin annagu mas-uul ka ah inaan fiirsanno wixii aan haysanno ummaddeenna in ay ka gaajoodaan qof mas-uul ahna ma samayn karo sidaas